galab wanaagsan saaxiibyo meelka soo joogtaan u diyaar garoba wararkeena galabnimo waa galabnimo 4/12/2020 wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah cabdiraxmaan cabdishakuur oo ra-iisul wasaare roobla ugu baaqay inuu qaado tallaabo kadhana farmaajo kana hadla damaca farmaajo ee kala qaybinta ciidanka oo weli u wado cabdiraxmaan cabdishakuur oo sir culus bannaanka soo dhigay sheegana in farmaajo weli ku hoolan yahay kala qaybinta ciidamada iyo abaabul ciidan inuu ku jiro xogaha cusub ee cabdiraxmaan uu soo bandhigay ayaa idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare roobla loo ogaaday inuu wado qorsho cusub uu ka bilaabay magaalada muqdisho waa maxay ujeedka ugu weyn roobla iyo dhaqdhaqaaqa hadda muqdisho uu ka bilaabay xogo ku saabsan ayaa qayb ka ah dowladda federaalka soomaaliya si kulul ayuu u cambaareysay weerarkii israa'iil ay ka wado marinka gaza haddaba maxay ka tiri dowladdu xogaha ku saabsan duqeymaha iyo yahuudda oo si ba-an u laynaysa dadka reer falastiin ayaa idiin soo gudbin doonaa xog culus oo aan helnay ciidamadii cabdirashiid janan oo iska diiday qorsho ay damacsaneed dowladda soomaaliya waa maxay sababta ugu weyn hadda u diiday ciidamada maxaase ka mid a qorshaha loo soo bandhigay xog culus oo ku saabsan laba qodob oo sababtay in dowladda kenya ay joojiso duulimaadyada soomaaliya qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeenna qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan chanaalkeenna subscribe noo dhe gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino soo dhowaada ee aan ku bilaabay marka hore cabdiraxmaan cabdishakuur warsam ayaa sheegay in farmaajo weli uu ku hoolaya kala qaybinta ciidamada isagoo sidoo kale roobla ugu baaqay inuu qaato doorkiisa oo tallaabo inuu ka qaado ciidamada siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa warqad qoraal ah uu soo saaray waxa weerara afka ku qaaday madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday farmaajo isagoo ku eedeeyay inuu weli uu ku lug leeyahay qabanqaabada doorashada iyo arrimaha ciidamada cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa shaaca ka qaaday in farmaajo uu markuu dantiisa ka waayay ergeyga gaarka ee midowga afrika uu iska diiday isagoo warqadna u qoray midowga afrika in la bedelo sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu weli siyaasadda arrimaha ciidanka iyo kala qaybinta ciidamada uu ku lug leeyahay farmaajo sidii waqti hore uu ku fashilmay ayuu hadda mar kale wadaa ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur farmaajo isaga ayaa dalbaday in midowga afrika ee soomaaliya uu soo dhexgalo dhexdhexaadiyana arrinta soomaaliya isaga ayaana hadda diiday markii uu dantiisa ka arki waayey farmaajo weli ciidanka waa kala qaybin ayuu ka dhex wadaa danaha shacabka soomaaliyeed ayuu af duubay iyo weliba danaha ganacsiga walaalaha saaxiibadeena ah ayuu cadowtooyo ku abuuray ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in madaxweynaha uusan wax fursad ah siinaynin ra-iisul wasaaraha loo xil saaray doorashada iyo amniga kaas oo mucaaradkuna kala heshiiyey marna lagama yaabo farmaajo inuu fursad uu siiyo ra-iisul wasaare roble inuu ismuujiyo hufnaan iyo saamilada siyaasadeed oo kulamo dambe la qaadanaya ra-iisul wasaaraha laakiin waxaa muuqata inuusan u madax bannaaneen howsha loo igmaday iyo go-aan qaadashada ayuu yidhi cabdiraxmaan cabdishakuur ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaare roble inuu qaado tallaabooyin deg deg oo ku aadan qabashada doorashada oo dalkani ka dhacda iyo si loo badbaadiyay qalalaasaha iyo lagooyada uu damacsan yahay hogaamiyaha waqti uu ka dhammaaday haddaba ra-iisul wasaare roble waxaa lagaga fadhiyaa inaa qaado tallaabooyin xoojinaya filashada laga qabo in farmaajo fariin uu qaato xiirinaysa danaha shacabka soomaaliyeed muujinaysana in ay tahay nin madax bannaan oo madax bannaan howsha lagu igmaday iyo la macaamilka saamilada siyaasadeed farmaajo iyo kooxdiisa waxay rabaan inay kusoo gebagabeeyaan oo ay kaa dhigaan nin daaha gadaashiisa laga maamulayo ayuu yidhi cabdiraxmaan hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo 20-ka bisha lagu madalsan yahay shir u dhexeeya dowladda federaalka soomaaliya iyo maamul goboleedyada shirkaasoo loogu arrinsan doono arrimaha la xiriira ismariwaaga dhanka doorashada ra-iisul wasaare roble ayaana la sheegay in ahmiyad gaara uu siinayo la wareegidda howsha amniga iyo doorashada inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhuba uu qorsheynayo in howshan isaga si dhaba uu la wareego dhinaca kale isla ra-iisul wasaare roble waxaa la sheegay in qorsho cusub uu ka bilaabay magaalada muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xoogan ra-iisul wasaaraha xilka sii haya maxamed xuseen roble ayaa magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ka bilaabay wadatashii ku aadan shirka arrimaha doorashooyinka kadib markii shalay inuu kusoo laabtay caasimada roble ayaa haata wada qorshihii ugu dambeeyey ee shirka loogu filayo inuu qabsamo 20-ka bisha oo 20-ka bisha May kaasoo lagu go-aamin doono doorashada soomaaliya ila wareegyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale janaalkeena u sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu
كباران دغا يشيركان إيقابكو نقول لها أساقو حدا بلابه كلمو هوردعا لوغو أرنسان يو شروضها إيوح والبوء فشلين كرا شيركان إن حدا لغاسي هورتغو سيدوك الوارانكو حينتا يكودري إن روب لو هاتلو كفكير يو سيدي ماشو لوغو ساري لا عقبادها فشلين كرا ودا حدا لدى دورشدة سوماليا ردولو زاري محمد حسين روب لا يا لوريغا أمنيغا معمول كا دورشدة أساقو دالبادة إن asagoo dalbaday in caasimada laga saaro ciidamada mucaaradka markuu leeyahay si kastaba arimaan ayaa ku soo hadayay oo haatan xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay tahay mid degan tani markii caasimadu ay ka dhaceen heshiis u dhaxaya dawladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka xog culus ayaa helay oo xaqiijinaysa in ciidamada Cabdirashiid Janan uu la soo goostay ee ku soo biiray dawladda Soomaaliya inay iska diideen qorshe culus ay dawladda rabto ciidamadaas in loo adeegsado ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ku sugan gobolkaasi gudaha ayaa general Keena u sheegay in ciidanka uu gaaminayo Cabdirashiid Janan la sheegay in dawladdu ay heshiis la galeen ayaa iska diiday in lagu dar ciidanka dawladda ay ku sugan gobolkaasi gudaha wararkan heenin ayaa tilmaamay in ciidanka Janan ay shuruud ku xireen ku biirisa ciidanka dawladda taas oo ay ka biyo diideen saraakiisha dawladda ay ku sugan gobolkaasi ciidanka Cabdirashiid Janan ayaa dalbaday in la siiyo gudoomiyaha degmada Luuq iyo kan doolow iyo balad xaabo sidoo kale ciidanka Janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaha degmooyinka waa taliyaha Nabi Sugida ee degmooyin ka mid ah gobolkaasi gudaha ciidamada Cabdirashiid Janan ayaa la filayaa inay safar ugu baxaan gobolkaasi gudaha waxana safarkaasi ku weelin doona saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya iyagoo ujeedkoodu yahay in xal laga gaaro arrimaha ka soo cusboonaaday gobolkaasi gudaha ee gudoodka ay sameeyaan ciidamada wararka qaar ayaa sheegay in jiro cabsi weyn oo ku aadan in ciidanka Cabdirashiid Janan ay u goostaan maamulka Jubaland oo ay markii hore ay ka mid ahaayeen isla markaana ay ka noqdaan magaalada Beled Xawaa hadda ay ku sugan yihiin waxaana soo baxaysa in mucaaradku gorgortan xoogan ay kula jiraan ciidamada ayagoo kaashanaya Axmed Madobe la doonayaan ciidamadaasi dib loogu celiyo Mandera oo markii hore saldhig ay ku lahayeen halkaas oo laga keenay Cabdirashiid Janan ayaa la sheegay in arintani waqti dambe ku soo baraarugay dawladda Soomaaliya markii ugu horeysay si kulul u cambaareysay rabshadaha xoogan ee ka soconaya Israa'iil ay ka wado mariga Gaza ee daanta galbeed wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Bilaal Maxamed Ismaan ayaa aaladda fogaan araga kaga qayb galay shirka golaha jaamacadda carabta ee heer wasiir ayaa si adag u cambaariyay weerarada ciidamada Israa'iil ay ku qaadayaan masjidka barakeysan ee Al-Aqsa wasiir Bilaal ayaa shaaca ka qaaday in si gaar ah ay waa si gaar ah u taawaneyso Soomaaliya Israa'iil iyo Falastiin gaar ahaan dhibaatada loo geysanayo Falastiin indhahan aan laga qabsan karin asagoo sheegay in wax laga xumaaday ay tahay dhibaato fool xun waxa halkaasii ka soconaya Soomaaliya way cambaareynaysaa weliba cambaareyn xoog leh ayaa cambaareynaysaa xoogga lagu qabsaday laguna soo duulay masjidka Al-Aqsa iyo weerarada ay ku qaadeen Yuhuuda dadka reer Falastiin waa difaacina ayuu yiri wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya sidoo kale wuxuu ugu baaqay dowladaha caalamka gaar ahaan wadamada Islaamka in meel lagu soo wada jeesto dhaqanka Yuhuuda Israa'iil ee weerarada ay ka wado dhulka reer Falastiin ma ogolaan doono intaa kadib indhahana kama laabsan doono waxyaabaha Israa'iil ay ku dhaqmeyso ayuu yiri wasiir dowlaha Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn u taageeray go'aankan in ay Yuhuuda laga aqbalin inay si dhibaateyso dadka ama shacabka reer Falastiin haddaba dhanka kale sa intaan wararkeena kale galinna sheekada Falastiin iyo Israa'iil haddii aan ku sii socono 32 gantaal waa 132 gantaal ayay kooxda Hamas ay ku garaacay caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv waxna soo sheegayaa in qasaaruhu aad u badan yahay goobo badan oo Israa'iil ay leedahay ay dab u ka kacay inkastoo Israa'iil qudhiidu la soo sheegayo in Hamas waa aagal yiraahdo Gaza iyo goobo kale oo muhiim ah oo ay duqeymo xoogan ka geysteen diyaaradooda dhimashada shacabka reer Falastiin ayaa markan gaartay 207 sida ay jeegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi Falastiin oo uu goor dhawaad hadlay Israa'iil waxa la sheegay xaalad duqeymo bareer ay ka geysteen marinka Gaza daanta galbeed oo meelaha ugu waaweyn ee duqeymuhu ay ka dhaceen ugu dambeyn laba qodob ayaa sababtay in dowladda Kenya ay joojiso duulimaadyada Soomaaliya xogtan ayaa si kooban u soo qaadan doona markan dowladda Kenya ayaa shaalay soo saartay go'aan ay ku joojinayso duulimaadyada kaga yimaada Soomaaliya marka laga reebo duulimaadyada caafimaadka iyo kuwa gargaarka ee arrimaha bini'aadnimada ah si rasmi ah looma shaacin sababta go'aankan hase yeeshee waxaa la sheegay in joojitaanka go'aankan ay sabab u ahayday
waxyaabo badan ay dawladdu ay Kenya maalmihii dambe ay qarinaysay laakiin hadda la ogaaday waxaa la sheegay in joojitaanka arintan ay soo socotay 3 bilood ay ka baaraandegaysay dawladdu waxayna ku soo aaday saacado kadib markii Soomaaliya sheegtay inaysan fasixi doonin qaadka miiriga ay laga keenay waddankaasi Kenya xogtan ayaa tilmaamaysaa in Kenya u joojisay 2 arin oo kala koow in dawladda Soomaaliya aysan fasixin qaadka ka yimaada dalkaasi Kenya oo sanadkiiba lacago malaayiin dollar ay dawladda Kenya ay ka hesho warku waxay sheegay in nin la dhashay madaxweyne farmaajo oo lagu magacaabo Xasan Farmaajo iyo Cali Yare ay mashruuca qaadkan ay ayagu qaateen ayna u wareejiyeen dalkaasi Ethiopia kana wareejiyeen Kenya halkaasoo dhaqaale fiican ay ku sameeyaan qaadka Kenya ayaa markii hore u xirnaa ganacsato Soomaaliyeed hase yeeshee maadaama aan laga wareejin aan lagu wareejin karin in la joojiyo gabi ahaanba mashruucaasi ayaa dawladda federaalka gaar ahaan ninka madaxweyne Farmaajo walaalkiisa Xasan Farmaajo iyo Cali Yare la sheegay in mashruucan si dadban ay u soo galeen ayaga oo lacago malaayiin dollar ka sameeyay lacagahaas oo doonaya inuu adeegsan kampaynka iyo ololaha dib u doorashada ee Farmaajo 2 warqada dawladda Soomaaliya u dirtay midowga Afrika taasoo lagu dalbanayo in lagu beddelo argigii dhawaan loo soo magacaabay Soomaaliya oo madaxweynihii hore ee Gaana ayaa la sheegay warqadaas in Kenya ay ka xumaatay Kenya ayaa la sheegay madaxweynihii Gaana saaxiib dhow ee la eeday Kenya ayaana dagaal xoogan kula jirta madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday hadda doorashada galaya waxaana la sheegay in Kenya xeelad dhaqaalo iyo awood ba ay isku dari doonto sidii meesha loogu saari lahaa Farmaajo arintan ayaa loo arkaa in wali ay muujinayso in Soomaaliya ay wali ay ku taagan tahay dagaal siyaasadeed oo Kenya ay wado isla markaana dib loo soo celiyay xiriirkii dhanka diblomaasiyadda laakiin Kenya markana ay muujinayso ficillo arintaasi dhaawacaya waxaa la filayaa dawladda Qatar in mar kale ay soo kala dhex gasho labada dal in Soomaaliya ay qaadato marxaladda oo ay ka tanaasusho dibna u soo celiso dhanka diblomaasiyadda ayaa la sheegay inay sabab u ahayday dawladda Qatar oo arintan markii hore soo faragelisay warbixinadan ayaa ugu waweynaa saaxiibyal wararkeena wanaagsan.